madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo diblomaasiyiin soomaaliyeed ee ka howlgala dalka maraykanka ayaa xariga waxa uu ka jiray dhismaha cusub ee safaaradda dalkeenna ee washington madaxweynaha ayaa ugu horreyntii waxa uu u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta safaaradda iyo xukuumadda federaalka soomaaliya oo juhdi farbadan ku bixisay sidii dib loogu yeeli lahaa safaaradda dalkeenna ay ku leedahay magaalada washington ee dalka maraykanka insha allah waxaan u mahadcelinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirka uu sheegay inaan hantidan oo dowladda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo washington oo ah dowladda maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow strategic allyna aan nahay marnana ayna kala maarmin inaan ku yeelano hantima guurta ah runtii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahadcelinayaa iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd in soomaaliya qabkeedii aan soo celinno waana ka hadli doonaa haduu ilaah yiraahdo dhinac kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ku booriyey jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka maraykanka inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan diblomaasiyiinta safaaradda isagoona tilmaamay in dhismahani uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka soomaaliyeed iyo weliba jamhuuriyadda federaalka madaxweynaha ayaa sidoo kale muujiyey dadaalada ay dowladdiisu ku bixinayso soo celinta qabkii iyo sharafkii dadka soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka intiisa kale haatana la qorsheynayo si la mid ah tallaabada in dowladda ay ku dhammaystiri doonto dhismaha iyo weliba dayactirka safaarada kale soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka alxamdulilaah hadda ilaahay annaga inuu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qoxoo ku taalla si aan u soo celinno saan sheegay karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii waana intii aad ugu taageeraysen maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow in la rabo in la soo celiyo sharafka soomaaliya ugu dambeyntii jaaliyadda soomaaliyeed ayuu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kula dardaarmay inay wada shaqeeyaan dhammaan shacabka soomaaliyeed isagoona sheegay in muhiim ay tahay in haddii ay iskaashadaan ay wax badan ay qaban doonaan waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan farriin u diro jaaliyadda soomaaliyeed oo ku nool maraykanka iyo kanada iyo qurbaha guud ahaan dowladdu dhaqaalaha cirka kama hesho dowladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin patriotic ay u yihiin sida la sheegay waxaa weeye waxaa laydinka rabaa inta harta inaad samaysaan cabdiftaax muumin ilkacase CNA TV magaalada muqdisho